kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada markale barnaamijkeena wargeysyada iyo waxa ay quraan oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Barnaamijkan oo toddobaadlaha daawadayaal waxaanu ku soo qaadanaa qodobo kala duwan. Habeenkan caawa qodobkeena koowaad ee barnaamijkeena wargeysyada waxaanu ku furanaynaa oo aynu ku soo qaadanaynaa hudheel ku yaala dalka China oo qiimo dhimis u sameeyey ragga buuran iyo weliba dumarka dhuudhuuban. Qormadaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska Somaliland Today cadadkiisii soo baxay maalintii salaasadii ee toddobaadkan bishuna ahayd 12-ka bisha 8-aad. Hudheel wax lagu cuno oo ku yaala Shiinaha ayaa bilaabay inuu qiimo dhimis u sameeyo ragga wax ka cuna ee aadka u buuran. Sidoo kale hudheelkani waxa uu qiimo dhimista la mid ah u sameeyey dumarka aadka u dhuuban ee hudheelka wax ka cuna. Nanhu oo ku yaala koonfurta bari ee dalkaasi Shiinaha waxa uu isku dayey inuu soo jiito macaamiil fara badan oo wax ka cuna, isagoo wada inuu qiimo dhimis ku xidhan miisaanka dadka uu u fidiyo dadka cuntaynaya, sida uu sheegay raadiyaha The China Radio International website. Haddii ninka la arko inuu aad u buuran yahay, waxaa loo sameynayaa qiimo dhimis. Haddii la arko in ninka wax ka cunaya hudheelkan uu miisaankiisu ka badan yahay 140 kilo, waxa uu xaq u leeyahay inuu bilaash ku cuno waxa uu doono. Laakiin dumarka ayaa taagan cagsiga, waxay xaq u yeelanayaan qiimo dhimis haddii miisaankoodu uu ka yar yahay 34.5 kilo, sida uu sheegay website-kani. Hudheelkani waxa uu bilaabay in uu sawiro ku baahiyo baraha bulshadu ku wada xidhiidho, kuwaas oo muujinaya macaamiisha oo loo eegayo miisaankooda si loo siiyo dalabkooda oo ay ku lamaan tahay qiimo dhimis haddii ay mutaystaan. Waxa uu hudheelkani adeegsaday xayeysiis ugu magac daray "Keen saaxiibkaaga buuran iyo kaaga dhuuban oo bilaash wax uga cuna hudheelka." Xayeysiis mid kan la mid ah ayaa waxaa hore u adeegsaday hudheel kale oo ku yaala magaalada Las Vegas ee dalkaasi Mareykanka sanadkii 2010, kaasoo cunto bilaash ah ka dhergiyey dadka aadka u buuran. Qodobkeena labaad iyo barnaamijkeena wargeysyada daawadayaal aynu ku soo qaadano dhakhaatiir ka digay isticmaalka badan ee internetka. Qormadaasi waxaa sii faahfaahinaya oo ka faalloonaya bogga xulashada iyo xisaab maanta ee wargeyska jamhuuriya cadadkii soo baxay maalintii salaasadii. Qofka oo waqti badan isticmaala internetka, saacado badanna ku qaata, waxa ay ku keeni kartaa in uu hargab ama lafaqaraac uu ku dhaco, sida ay ka digeen dhakhaatiirta arrimahaasi cilmi baaris ku sameeyey. Waxa kale oo dhakhaatiirtu ay tilmaameen in dadka isticmaala internetku ay inta badan haleelaan xanuuno badan maxaa yeelay waxa uu hoos u dhac ku yimaada habdhiskooda difaaca cudurrada, iyada oo taasina halis ku keeni karto caafimaadka qofkaasi. Cilmi baarayaashan oo u dhashay qaaradda Yurub ayaa rumaysan in dadka isticmaala internetku ay ku keenaan inta badan dadka HIV iyo weliba karah fara badan, taasna ay sababi karto isticmaalka faraha badan leh ee internetka. Khubradan ayaa waxay sheegeen dad dhexgal la'aanta iyo waqtiga aanay u helin dadka internetka isticmaala inay dadka dhexgalaan ay ku keeni karto dhibaatooyin fara badan oo uu ka mid yahay jimicsi la'aanta iyo weliba xanuunada oo uu qofka internetka isticmaala inta badan uu nuglaado. Sababta oo ah daraasadan mid la mid ah oo hore loo sameeyey ayaa xaqiijisay in internetku uu sababi karo inuu qofku bilaabo balwadaha ay ka midka yihiin cabista sigaarka oo inta badan uu qofku ku dheeraado. Daraasadu waxay intaasi ku dartay in dabeecadaha internetka qofka isticmaala uu noqon karo qof aan dabeecadiisu wanaagsanayn, taasina ay keeni karto in uu bilaabo balwadahaasi aynu soo sheegnay. Qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeena wargeysyada daawadayaal aynu soo qaadano aynu ku eegno qorma lagu daabacay bogga googooska geeska Afrika cadadkiisi soo baxay 9-ka bisha, kaasi oo ciwaan looga dhigay kamaradda telefoonkaaga gacanta ayaa ku basaasaysa. Haddii aad aragto sawirkaaga ama sawirka qof ehelkaaga iyo saaxiibadaada dhow ka mid ah oon si anshaxdara ama fadeexadaysana loogu isticmaalay internetka
oo waliba uu yahay sawiradiga uu ka baxay waxa dareemi doonta arad daran iyo in aad naftaada ku canaanato in aanay markii hore taxadirkii loo baahnaa aanad sameynin waxa aad ogaataa in kamarada telefoonkaaga xag hore iyo xag dambaba iyo sidoo kale samaycadu ay khatar si fudud u noqon karaan basaas xogtaada cod iyo sawirba u gudbiya shabakado internetka kamid ah oo siyaabo kala duwan basaasnimo loogu sameystay haddii kamaradaadu ay tahay sida in badan dhacda mid aad markii horeba internetka kala soo digtay khatartu waa ay sii badanaysaa internetka waxa ku jira duruus iyo faahfaahimo adeynaya qaabka ugu sahlan ee telefoonkaaga gacanta loo soo dhaxmari karo adigoo aan ogeyn waxaanay ku xiran tahay hadba nooc uu yahay telefoonku iyo barnaamijka uu ku shaqeynayo qormadan oo geeska Afrika ka soo xigtay shabakada wararka ee Al Jazeera waxa uu ku eegayaa tafaasiil la xiriirta arintan iyaabka badan burcada internetku waxay adeegsadaan barnaamijyo iyo farsamooyin meel dheer laga maamulayo iyo sidoo kale fayrasyo u suurta gelinaya inay maamuli karaan kamaradaha telefoonada, tabletiska iyo kombiyuutarada kadibna iyada oo qofka lihi aanu ogeyn ay ishidi karaan oo waliba si toos ah u bilaabi karaan sawir qaadista mararka qaarkoodna sawiradaasi iyaga oo aan soo marin qaybaha kaydka ee telefoonka ayay si toos ah ugu gudbinayaan internetka si ay ugu shubaan meel kooxahaasi ugu tala galeen oo u gaara kooxaha burcadka ah ee sawiradan waa ay ka ganacsadaan waxa aanay ka iibiyaan degelada internetka ee faafiya fadeexada iyo arrimaha jinsiga la xiriira sidoo kale xayisada aan fiicnayn ee dadku inta badan diidan ayaa loo adeegsadaa dhinaca sirdoonada waxa iyaguna farsamadan oo kale mara hay'adaha sirdoonka gaar ahaan kuwa ku lug leh hawlgallada ka dhanka waxa loo yaqaan argagixisada asir ruuxa ay tuumayaan ay adayn ugu helaan ayay adeegsadaan isla telefoonkiisa kombiyuutarkiisa ama qalabkiisa kale sidan oo kale u shaqeynaya oo ay kala baxaan xogta ku jirta kamarada ku sawiran hadba halka uu joogo iyagoo sidoo kalena duuba codka uu ku hadlayo iyagoo adeegsanaya isla qalabkiisa qaybtiisa codadka duubta kadibna internetka kala baxaya markana aynu eegno talooyin muhiim ah oo arrimahaasi ku saabsan ku dadaal in kombiyuutarkaaga iyo telefoonkaaga gacanta aad ku shubato barnaamijyada la dagaalanka fayraska iyo tuugada internetka hubi in kamarada kombiyuutarkaaga iyo telefoonkaagu ay baqtiisan yihiin marka aanad isticmaalin haddii ay ku suurto kasho kamaradaada waxaad ku dabooshaa walax ama xabag yar oo aan fool xumo ku keenin waxaa jira xabag ama rubber arintaasii loogu talagalay oo suuqyada iibka qalabkan laga helo ugu dambeyna ku dadaal in telefoonkaaga gacanta aad ku fogeyso qolkaaga hurdada gaar ahaan marka aad dareensan tahay in fayras iyo wixii la mid ah ay galeen telefoonkaaga ama aalada kale ee la midka ah ee aad haysato waxay daawadayaal wali waxaanu bartankaga jirnaa barnaamijkeena wargeysada iyo waxay quraan markana aynu eegno wargeysada dalka dibadiisa ka soo baxa waynu soo qaadanno wargeyska Alan Haar ee ka soo baxa dalka Lubnaan iyo waxa uu ka qoray heshiiska saddex geesoodka ee dhaxmaray wadamada Mareykanka, Turkiga iyo Iran wargeyska Alan Haar ee ka soo baxa dalkaasi Lubnaan ayaa waxa uu ka faaloonayaa isla markaana uu diirada saaraya heshiiska saddex geesoodka ee dhaxmaray wadamada Mareykanka, Iraq iyo waliba Turkiga kaas oo ku sheegay in mid waliba uu dhinaciisa dan ka leeyahay wargeyska oo faaladiisan sii wetay waxa uu ku sheegay in arintani ka dhigan tahay ciyaarta shaxda oo saddexdani ay mid walba dhinaceeda ka leeyihiin dan gaar ah oo la xiriira istaraatiijiyadiisa ku aadan gobolka kaasoo uu Mareykanku dhinaciisa danaha uu ka leeyahay oo ku sheegay wargeysku saldhigga ciidamada cirka ee dalkaasi ee Turkiga oo uu doonayo Mareykanku inuu weeraro ama uu ka weeraro kooxda Daacish ee ka dagaalanta wadamada Suuriya iyo Ciraaq kaas oo uu Turkigu hore ugu diidanaa in Mareykanku uu adeegsado ama uu isticmaalo saldhiggaasi hayeeshee uu ogolaaday kadib markii uu Mareykanku taageeray qorshaha Turkiga ee ku saabsan waqooyiga Suuriya iyo dagaalka uu kula jiro xisbiga shaqaalaha ee gurdiyinta ee waqooyiga dalka Iraq ee PKK iyo waliba Iran oo uu sheegay wargeysku in iyana dhinaceeda ay ka danaynayso in laga qaado xayiraadda dhaqaale ee saaran wargeyska ayaa qormadiisana ku soo koobay ama ku soo gabagabeeyay waxa loo wada joogi doonaa sida uu xaalka uu noqdo iyo waliba sida uu ku dambeeyaan
heshiiskan uu mid walba uu dhinaciisa ka wato danaha gaarka ah ka dhaxeeya wadamada Mareykanka, Iran iyo Iraq. Hagaagii taasina hadaynu kaga nimaadno wargeyskaasi aan haar iyo waxa uu ka qoray heshiiskaasi saddex geesoodka ah ee dhaxmaray wadamada Mareykanka, Turkiga iyo Iran. Markana aynu dib ugu soo noqono wargeysada dalka gudihiisa ka soo baxa, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, aynu soo qaadano qormo ciwaan looga dhigay maalin kasta uu Iran laba saacadood ayay timaheeda nadiifisaa. Qormadaasi waxaa lagu daabacay buka bandhiga Dawan adeedkiisi soo baxay maalintii Sabtidii ee toddobaadkan. Gabadha 17 jir ah oo u dhalatay dalka China ayaa dhararka timaheeda lagu qiyaasay 2.9 mitir. Gabadhan oo lagu magacaabo Li Nimi ayaa sheegtay in maalin kasta ay ku qaadato muddo 2 saacadood ah maydhitaanka iyo nadiifinta timaheedu. Li Nimi ayaa la sheegay in muddo 16 sanadood ah aanay timaheeda waxba ka jarin oo ay ka ilaalin jirtay maqaska, iyadoo oo weliba ku dadaalaysay nadaafadooda aanay ugu dhalanin cayayaanka waxyeelada gaarsiiya timaha. Waxa kale oo ay sheegtay Li Nimi in ay timaheeda marin jirtay saliidda dabiiciga ah iyo cajiino kale oo aan ahayn kuwa kiimikalku ay ku jiraan ee timaha waxyeelada soo gaarsiiya. Waxaa jirta caado ay leeyihiin dhammaan dumarka dalalka Bariga Aasiya ku nooli oo ah in ay timahooda dhararkoodu ay aad u dhaadheeraadaan, iyada oo horena loo shaaciyey inay jirto gabadha timaheeda dhararkeeda lagu qiyaasay 15 mitir. Waa tahay daawadayaal qurmo kale aynu soo qaadanayo barnaamijkeena wargeysada oo aynu ku eegno surwaal la sheegay inay jeebadihiisu dabaynayaan moobilka. Haddaba qaab nooceeya ayuu u dabaynayaa. Qurmadaasina waxaa ka faallonaya boga madasha wargeyska ee wargeyska ogaal cadadkii soo baxay 3 ee bishu ahayd 12 bisha. Khuburro nashqadaysa dharka ayaa dejisay surwaal Chinese ah oo jeebadihiisu dabaynayaan baytariyada telefoonka gacanta, gaar ahaan noocyada casriga ah. Chiniskan oo la rajeynayo in uu sida ugu dhaqsiyaha badan leh caalamka ku wada gaadho ayaa loo bixiyey Hello Chinese, waxaana uu leeyahay jeebad qarsoon oo dabaynaysa baytariga. Surwaalkan oo rag iyo dumar bale waxa uu qiimihiisu yahay $190, laakiin waxaa jeebad ka dambe ee baytariga dabaynaya la gelin karaa telefoono aan aad u waaweyneyn ama ka yar iPhone 6. Jeebadka gaarka ah ee loogu talagalay in uu dabeeyo baytariga moobilka waxa ay ku taalaa meel ka sarreysa jeebadaha dambe, waxaana ay si fiican u qaadanayaan moobilada iPhone 5, S5 ama kuwa la baaxadda ah. Jeebka surwaalkan oo si gaar ah loo iibsan karo waxaa qiimihiisu yahay $49, waxaana loogu talagalay in lagaga maarmo qalabka moobilka lagu dabeeyo ee chargerka si uu qofku meel kasta ugu qaadan karo moobilkiisa. Maaha markii ugu horreysay ee dadka nashqadeeya dharku ay soo saaraan charger ku dhegsan dharka, hase ahaatee shirkadda Hobetel ayaa ictiqaaday sanadkii hore suun ka samaysan harag oo isaguna charge gareeya moobilada, halka arday kalena uu sameeyey lafahantiisu kaba awood u leh in ay charge gareeyaan inta uu qofku ku socdo moobilka. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysada daawadayaal waxaynu ku soo qaadanaynaa aroos la sheegay in maalintii labaad ee arooskiisa uu xaaskiisa maxkamad soo taagay. Qormadaasi waxaa lagu daabacay wargeyska Bilaad ee ka soo baxa dalka Jasaair. Wargeyska ayaa qormadiisan ku bilaabay aroos ayaa u gudbiyay maxkamad ku taala dalkaasi Jasaair dacwad ka dhan ah gabadhii uu qabay iyo reerkii ay ka soo jeeday ama ay ka dhalatay, isagoo ku eedeynaya khiyaamo, dhac, boob iyo been abuurid, sida lagu daabacay wargeyska Bilaad ee ka soo baxa dalkaasi Jasaair.
دعودن ايانا نغطي تينو عيد وغوري سي اي كدع عدد دلكاسي جزائر السيد الله الشيغي عروسكا يوقادن واكود عاي كدي مركي وهبين كي لباد واروسكو دا واركي قبدي سيو بلا ميكابا اماسا بلا اسقرحنا وادين عاوهجيغا اي تاسينا اي كانتاي هيرو قاري ان او حتى قنسن واي حاسكي سي waxaanu ogaaday in ay arusadu ku qarisay wajigeedii runta ahaa waxyaabaha la isku qirxiyo si ay u muujiso qurux aanay lahayn aruskii isagoo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yiri waxaanu maleeynay markii aan arkay in qof aanan garanayn uu gurigeega soo galay isla markaana uu doonayo inuu xado arintaas waxay keentay inuu ka dalbado maxkamad in magdhow gabadhiisa looga qaado magdhowgaasi oo dhan ilaa $20,000 si loogu celiyo oo dibkii nafsada ahaan iyo moral ahaan ama saniyad ahaan ba soo gaaray iyo waliba kharashkii badnaa ee uu galay dhaldhalaalka wajiga gabadhaasi balse waxa la oran karaa ninkaasi malaha maba uusan eegin shakhsi ahaan gabadhu waxay tahay ee kaliya waxa uu daneynayay quruxda wajigeeda gudahan daawadayaal barnaamijkan ee wargeysyada toddobaadkan intaas ayaynu ku soo gabgabeynaa barnaamijkan dhinaca kamaradu waa Xasan Baana Roma iyo Waliba Cabdiraxmiin Muuse dhinaca habeenta waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq tibinta waxay gala qayb qaadatay Raxma Maxamuud Cabdi Abu Hurayra waan igu Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdi Raxmaan Bataasha oo idigii tagay tan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doona hadii ay qadarto toddobaadka soo socda sidaas iyo nabadgelyo